xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee wadani Nuruddin Diini oo maanta warfidyeenada kula hadlayay caasimadani Hargeysa ayaa eedeymo kulul soo jeediyay xisbiyada kulmiyeeyay u cidde isagoona carabka ku adkeeyay inuu tartan ka dhaxeeyo xisbiga muxaafadka ee kulmiye waxaana uu sheegay in xisbiga wadani diyaar u yahay doorashada madaxtinimada Soomaaliland waxaanu farin u diray xisbiyada kulmiyeeyay u cidde waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta marxaladda dalka uu maray ay tahay mid xasaasi ah taasi oo u baahan dalkani inuu galo doorasho xor ah oo xalaal ah doorashadu waxa ay mas'uuliyad darro dirteed dib inooga dhacday 2019kii muddo 22 bilood ah taasoo ilaa imika aynu ka soo kaban kari weynay Soomaaliland ahaan dhibaatadii inaga gaadhay dib u dhacaasi doorashada tiraba waxay noqon kartaa marka inta ay doorashadu inaga baaqseen laba jeer labadii gobol ee Awdal iyo Saaxil diiwaangelintii waxay uga soo bilaabmatay si aad u qurux badan dhibi ahaanbana si fiican bay ku soo dhamaatay rabadan hadda markay baxdo waxa inoo bilaabmaya laba gobol oo baaxad weyn waa Togdheer iyo Muroodi Jeex taasi waxay markaa fura u noqonaysaa inay doorashadu ka qabsoonto Soomaaliland xisbiyada u cidiyo kulmiye waxa aan leeyahay xilligii la is-eedeynayay hadda lama joogo ee waxa la joogaa marxaladii aynu geli lahayn doorashada kulli wadani ahaan anagu cid aan la tartamayna waa kulmiye ee aanu maxay tahay tartanka kula jirno waayo haddaan eego xisbiga uu cid meesha uu ka baxay waxaanu noqday xisbigaasi institution ka qasaaray qaranka muddo 17 sanadood oo Soomaaliland ku jirtay nidaamka asxaabta qaranka saddexda xisbi waxa loo sameeyay iyagu ismiisamaan oo ay ka turjumaan baahida dalka Faisal wuxuu ka dhigay xisbigii u cid Jeeble uu isagu ku shaqeysto marka runtii waxaan oran karnaa waa Jeeble siyaasi ah cidna kuma eedayn karo Soomaali weyn iyo xamar waayo siyaasiga kaliya ee faylashiisii emailadii uu isticmaalayay miidiyaha loo soo bandhigay Faisal buuha kuwaas uu kula tacaamulayay ama uu kula xiriirayay Soomaali weyn sidoo kale waxa uu la kulmay oo ay fuusiyay u geysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka Ingiriiska Faisal waxa uu ka qayb galay xaflad jaaliyadda Soomaaliya ay ku dhigatay Imaaraadka haddana wuxuu ahaa kambiinar u adeega Xasan Cabdullaahi Riraa Ishkalsan TV magaalada Hargeysa.